magacaygu waa injineer ismaaciil. maanta oo ay taariikhdu tahay 12kii bishii koowaad 2021, waxaan ku sugannahay gudaha dekedda Garacad. waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno warbixin cusub oo ku saabsan shaqada dekedda. horey waxaad ula socoteen meelaha ay wax marayaan, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno macluumaad cusub. waxaan bilownay maanta dhigidii shubka antifeerka ama hirjabiyaha ahaa, shubkaasoo qaybtiisa hore miisaan ahaan 9 tan ah, qaybta dhexana 12 tan, qaybaha dambena 15 noqonaya. maanta waxaan ku bilownay qaybta hore ee 9 tan ah. qaybtan shubdhigidda waxaa ku howlan shaqaale isugu jira injineero, surveyors, quusayaal ama professional divers, iyo crane operators khibrad fiican u leh shaqadan. kareenka shubka dhigaya operatorkiisa, quusayaasha biyaha dhexdooda ku jira, safeeriska banaanka jooga, iyo tiimka control roomka jooga toos bay wada hadlayaan. waxaana u rakiban system ay ku wada xiriirayaan. qaabka loo dhigayo: waxaa lagu hagayaa dhigidda shubka GPS mid ku rakiban kareenka ama wiishka, iyo total station dekedda ku rakiban, si shubkasta meesha loogu talagalay loo dhigo intii la rabana ay isugu jirsadaan. tusaale ahaan, shubka waxaa qaadaya wiish, markii uu badda dhex dhigo waxaa hagaya quusayaal badda ku jira, kuna qalabaysan qalab casriya, qalabkaasoo u sahlaya inay si toosa u wada hadlaan tiimka qolka kontroolka jooga, qolka kontrool ka hagaya, iyo operatoriska wiishka maamulaya, isla markaasna iyagoo kaalmaysanaya tiimka safeeriska ah bay shubkasta meeshii loogu talagalay dhigayaan intii la rabana ay isu jirsinayaan. alxamdulilaah, allaah baa mahad leh. shaqadan shubdhigidda waa noo bilaabatay, waxaana rajaynaynaa inay si guul ah noogu dhammaato idanka Ilaahay. asalaamu calaykum.